السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كنا وعن أو ونكسن داود يالكو سلوا هذا قد بدا واركينا أغو دور كرون محيط هاي خيانة دي أي دولة دا كينيا أي لما قناد مدحوينها عصب دولة دا فدرالكا أي صوماليا تاسي أو عبوين كدا عدي دالكا كينيا ما لما دي شلي محابة جي كولانكي أما با مقعاوي دي وزارها عصب صوماليا أي لغا دور سوغا جي هبين نما دي حالي كاسي أو قبصة دي آلة دا شوشل ميديها guddiga wada diyaarinta sharciga miisaaniyadda dawladda oo su'aalo weydiiyay ra'iisul wasaare Beyle madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani maxaa uu kala soo kulmay tagidii magaalada Muqdisho lacag fara badan ayaa ka baxay xildhibaano ayuu halkaas la tagay maxay tahay guusha uu kala soo laabtay barnaamijkan ayaynu qayb ku falanqayn doonaa insha Allah waxaana barnaamijka la falanqayn doono saaxiibkay gooni oo arrimahan si weyn ula socday ahna khabiir ku xilleer dhanka siyaasadda in badanna soo falanqeynayay gooni marka hore soo dhawow marka labaad haddii aan ku bilowno macallimadii shalay waxaan ogeyn dowladda Kenya in isku yeertay safiirada dalalka u jooga dalka Kenya kaasi oo la rabay khudbadda u dambeysay madaxweynaha Uhuru Kenyatta in halkaasi uu ka jeediyo qofkii ka cayay tartan buu ahaa maxay tahay khiyaanada dowladda Kenya ay la maaganeed dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud aan cukaasho ma aasan tahay horta dowladda Kenya waxay 5 sano la dagaalsanayd maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya marka cilaaqaadkood maadaama uu xumaay dowladda cusubna hadda ay rajay ka qabtay inay isku soo dhawaadaan shalay waxay kasbayeen ay macnaha isku dayeen inay dhibaateeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay cabsi geliyaan oo indhaha ka galgalaan si oo shuruudaha oo asaga u wato ay u yaraadaan ayagana shuruudahooda loo yeelo qaadkoodana loo fasaxo laakiin markii dambe oo xaaladda ku adkaatay tarsan uu ka baxay dhibca siyaasadeed ayuu tarsan shalay qaataa Allah markuu ka baxay shirkaasi si wanaagsan ayuu sameeyay intii uu xilka joogana waa shaqada ugu fiicnaa tarsan qabtaa leeyahay marka ugu dambeyn shirku uu ka baxay inuu ku guuleystay warqad ayuu u diray warqadna ay ka soo jawaabeen waxayna weydiisteen inay qalad galeen cafisna loo fidiyo xukash maxay tahay urjeedada ka dambeysay in Somaliland iyo Soomaaliya hal meel isku keen idil ogyahay Soomaaliya kali in matan calanka qoonsan horta kaash markaan ninkan la yiraahdo qunsulka Kenya u jooga Soomaaliland markii maxaa Cabdullaahi Farmaajo u joogay ay bilaabeen in la xiriiraan oo marar badan qaadkii wax inay geeyaan oo xiriir far badan ay la sameystaan maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku xumeynayeen Farmaajana waa tuu dhagaha ka furaystay kor ay uga baxay ayaga dhanba waa tuu Itoobiya xiriir la sameystay oo jaadka Itoobiya hareeriga tagi jiray magaalada Muqdisho marka iyo gobollada dalkaba marka ugu dambeyn waxay sameeyeen maadaama qunsulkaas waagaas la keenay ilaa hadda uu joogay marka shalay waxaa la sameeyey in lagu tijaabiyo oo la fiiriyo ninka la yiraahdo jawaab celinta oo ka samayn karo Xasan Sheekh Maxamuud iyana meesha iska fariisan karo iyo in lagu cadaadiyo isaga lagu xumeeyo haddii oo isheeg baashi ka calacalana in la dhowrniyo wax badana samayn karnaay nio ugu dambeyn aan isku soo dhawaano shuruudahan faraha badan aa wadatidna nagada ha marka waxay ahayd in lagu tijaabiyo in geerkan uu geli karo iyo in kale aad iyo aad aad iyo aad aan ka gudubno habeenimada xalay waxaa qabsaday baraha bulshada dadka Soomaali ku caawiyaan magacaawida wasaaraha nin la yiraahdo Xamse Barre yaa la keenay oo habeenimada xalay la lahaa saqdhaxa ayaa la waaqi doona wax kasoo kordhayna malaha maxaa baaji nio horta xalay heshiisku qarka ayuu saarnay ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu diyaarsaday Xamse Cabdi Barre inuu ka dhigo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ninkaas iskala shaqeyn jireen dalada FPNS ee magaalada Muqdisho hay'ad waxbarashada ka mid ah iyo ahaan jireen gudoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Jubaland marka waxa la leeyahay ninkaas inuu wax badan isku dhow yahay Xasan Sheekh Maxamuud waaye islana shaqeyn karaan kartina leh oo aqoon u leh in macnaha inuu siyaasad iyo maamul uu qabto marka waxa la leeyahay Axmed Islaam Axmedowba ayaa kasoo laabtay arrintaasi markuu imaadeyna meesha la yiraahdo Kismaayo kusoo laabtay hadal xiriir far badan ayuu sameeyey kadib ugu dambeynna wuxuu dhahay aniga ima cuntunta arrintan mana suurgelayso qof kale soo magacaabo Dani asagana sidoo kale wuxuu leeyahay qof kale soo magacaabo marka maxaa Cabdullaahi Farmaajo wada kale ninka la yiraahdo Xasan Maxamuudna wada kale furta u fiican laakiin maxaan ka naqaanaa Xamse Barre iyo xiriirka ka dhexeeyey Xasan Sheekh muxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre waxa waa rag aad hore saaxiib u ahay waxayna ka wada tirsanayeen urur UPD teeda kale Xamse Barre dalada FPNS ayuu ka tirsanahay oo magaalada Muqdisho dalada SOF iyo dalada FPNS ayaa ka shaqeeyo labadaas dalad waa daladaha waxbarashada ee waddanka marka labadooda waxay ka wada tirsanayeen dalada FPNS Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre marka labadan oo xiriirkooda aad u fog yahay waaye waana isku dhow yihiin marka Axmedowbe meesha tashush ayaa ka galay wuxuuna go'aansaday inuusan nin asaga ka socda dhankiisuna u dhow haddana inaan laga dhigin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo Axmedowna dood fara badan ay dhexmartay ilaa hadda maantadan xataa weli way seestaan oo go'aan lagama gaarin hadda maxaa la dhihi karaa saacadaha soo socda ama waqtiyahan uu soo aadan magacaawda ra'iisul wasaaraha maadaama muddadii loo qabtay in lagu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha ay gowaabs ay tahay
horta ninkii waa lagu heshiin la'yahay oo hadda xamse bare in ra-iisaraha soomaaliya laga dhigay qarka ay u saarnay, waa tii shalay aanu youtube-keena uga hadalnay oo baraha bulshadana uga qabsaday. Laakiin hadal maadaama uu kasoo laabtay isqabqabsi oo jiro, qol walba ay wax riixayso, xasan sheekh maxamuudna uu asaga ku qanacsan yahay inuu go'aan qaato iyo inuu jubbaland waayo wax ka dhexeeya mala. Jubbaland xiriirka ayaan u jarayna, dhahday xasan sheekh maxamuud hadduu ku dhawaaqo xamse cabdi bare marka in xiriirka jubbaland u jarto, iyo in jubbaland ayada maxaa ladhahaa isheeg puntland oo ayagana xanaaqsan xiriirka u jiraan, iyo in qof lagu wada qanacsan yahay la keeno inta wax ka dhexeeya malahan. Xashi maxamed marka waxaa u habboon oo tala ahaan u wanaagsan inuu ka dhex baxo oo qof kale meel kale ka keensado oo asaga ra-iisaare ka dhigto. Haddii aynu aadno guddiga wada diyaarinta sharciyada maaliyadda ee miisaaniyadda aan dhahnay ee dowladda, waxay su'aalo weydiiyeen wasiir Bayle. Su'aalahaasi maxay ku weydiiyeen? Xilligaasi maxaa ku soo beegay? Horta su'aalaha waxaa xilligan kusoo beegay shalay meeha doraad wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya akoonkeeda ku jirto lacag ku filan 6 bil sanad ka dhiman. Marka su'aalaha waxay la xiriirtay xisaab xirkii iyo 6 bil oo lasoo dhaafay, dhaqaalihii baxay, iyo waxaa la rabaa caddeymihii qaabka wax loo maamulay, wixii qarashaad ka baxay. Su'aalaadkaas ayaa la weydiiyey. Marka waxay la xiriirtay adiga maadaama hadda kala barak sanadka la joogo, intii hore sanadkii inta hore baxday iyo meesha ku baxeen iyo dhaqaalihii intii taallo meesha caddeynteeda loo baahan yahay. Wasiir Bayle horey wuxuu u sheegay dowladda inay sagxadda inay taagan tahay, laakiin waa haddii mataqaana isdabaqabasho aysan sameyn. Dowladda Xasan Sheekh, ma dhici kartaa in 6 bilood hadda mushaharka la sheegayo ku filan markay isticmaalaan kadib inay sagxadda istaagaan, ma laga yaaba? Wallaahi horta waa laga yaabaa. Hadda sagxadda istaagsata markuu dhahay dowladda waqtigeeda dhammaanaysa ayay ahayd, haddana meesha lacag u soo kordhin ma garanayno. Marka waxba isdaba joogo inaan sagxadda taagantaha dowladda mar aan saas u dheerayn ayuu dhahay. Dowladda eber waaye, akoonkeeda zero waaye. Haddana wuxuu leeyahay 6 bilood wax nagu filna ku jiro. Marka sababta xisaab celinta iyo su'aalaadka keenay ay taas ahba. Dowladdu waxay shaacisay kharashaadka kasoo galo baasaboorka, imisa lagu qiyaasay? Wallaahi horta 5 milyan ilaa 700 kun lagu qiyaasay inay kasoo gasho. Ma sanadla mise bishi? Mushaaraadkaas baasaboorka lacag kasoo gashay waa midda oo micnaha wax lagu gooyma, waa midda isheeg qofka soo galo wadanka baasaboorka ajnabiga wato. Haddoo rabo Soomaali ahaado, haddoo rabo ajnabi ahaado, $60 ayaa baasaboorka muqdisho loo qaadaa. Marka lacagta la sheegay waa midan qofka, waa dalkugalka? Dalkugalka waay. Maha baasaboorka? Maya, dalkugalka waay. Meeqa lagu qiyaasay dalkugalka bishii? Adi bishii waxay dhahaan 5 milyan ilaa 700 kun soo gasho. Lacagaadu badan waay. Dhanka dekedda marka la meeqa kasoo geli kartaa bishii? Dekedda lacag badan ka soo gasho, elaboorka lacagiisa kale iyo xisaabaadkiisa kale badan. Marka qofka fiisaa ka dhex xataa lacaga laga qaadaa, in baasaboorka la goynayo lacaga fara badana laga qaadaa, magaalada Muqdisho kale $800 lagu gooya, laakiin gobollada dalka iyo markii la yiraahdo Kenya iyo waddamo kale marka laga goynayo ilaa 300 400 500 dollar gaara. Marka lacagahaas farada badan kulli wax ku dhacaan qasnada dowladda, qasnada dowladda ku dhacaan, inta badan mushaharka in la waayo dhici kartaa, wixii la mushaar in la waayo dhici kartaa, wixii la corruption ay ku baxa waa dhici kartaa. Waxyaabo waxaa jira xataa magaalada Muqdisho aan maran gabar baasaboor la goynayo hadda kahor aan joogay, markaad meesha tagtay CID-da waxaa lagu leeyahay waa lagu fududeynaa lacag $10 tuur. Maxaa la kan kale hadana waxaa lagu leeyay baasaboorka biri uma warqadda, haddii kale hadda lacag kala tuur. Marka corruptionka uu iska badan yahay, degdegna wuu jiraa. Hadda degdeg wax ugu baahan tahay waa inaan lacag tuurta waay. Waa mahadsan tahay gooni daawadayaal, waxaa intaas inaga dhan war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaara kan kala socoteen. Intaan warkan kan xiga ku kulmay, hadda ibidmo nabadgelyo.